هاي وعن أول أكسن إذا لهنتين داودي ألمي البعض نقدعون إنسان هل كان والتلفزيون كقول مية حرم تيسد حقوق القوقي بريكية وحال سو جاري هذه هاي نوع برتين إذا سو جد بين دون وربحي ذلك الدنيا دعالة ذي نقد سو جاري قد بظهر كوك داون دون سان عو حكم إذا أما رضا قرصور كوله بحين دون تلفون هذا جانتا برسب كمان ديرا وقع الصديقين يبرشد تحدر مجيان إيه شركة اللبو إيدي جبنتا عنا قبطين تهوب كإسارة ليبيا قضب داسي وقضب قلوفا فاسميات قدامان دون تنور كينا عاوة مركا لإسكسونا قدوان أكسن داو ديال هاتن نكسو دبا هذا قضب داسي وقضب قلوفا فاسن هادزي نكو بلام نقضب قوغو هريا قبناها من ديرا يا شيغي إني بلشيد التحدر ديرا دي أي سميان أي مهم تهاي وركاسنا وحاينو هاي سوريين صفية محمد إبراهيم صفية صومالي قدوميها اسمام الكام من ديرا علي إبراهيم روبا يا قرال وصوصاري كشيغي إن هدو إزبدر جرو أي موقتو إن دوينها أي مجنيان تحدر كدنا عذركا كوفيت سغالية توان هساتي وحاو هوستك حريقي إن سلوغو قولي ستولتا علي دا عذركا ندلك يدوني دبا ساميل دونا يا إلا كرديو تيادا دنكا باريتان ندا وحاو حسين أي تاني دردر قلين دون تو هولها كرنتيل كيو دبا قل كلغو سمين يو شخصياتك لما عامل لو bukaanada barsaabka mandheera ayaa sidoo kale sheegay inay sare u kacday wacyigelinta dadweynaha oo hadda xaaladda sidii hore ay ka duwan tahay safiye maxamed ibraahim warbaahinta kulmiye shacabka ku nool ismaamul ee gaarisa kamid tahay ayaa digniin adag loo diray warkaasina waxa ay noo haysaa wariyeena zubeyd saaleh wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dr fred matiangi ayaa sheegay in isku duubiyasha amaanka ee gobolada iyo gudoomiyasha dawladda dhexe u qaabilsan ismaamulada garissa muranga taita taveta elgeyo marakwet galbeedka pokot tana river iyo kitui lagu amray inay ku dadaalaan sidii loo badbaadin lahaa noloshada dadka degan meelaha ay inta badan dadka saameeyaan shacabka ku nool hareeraha wabiyada ayaa laga doonayaa inay u wareegaan meelaha uu joogoodu sareeyo si aynan dhibaato ugu soo gaarin dhulgo ama fatahaado ka dhalan karo roobabka ka dhacaya qaybo ka mid ah waddanka Matiangi ayaa dadweynaha kula taliyay inaynan fududaysan digniinada la jeedinaya dhanka kale dawladda ayaa ku howlan inay gargaar u fadhiiso ugu yaraan 4,000 oo qoysas ah kuwaas oo ku barakacay dhulgo laga soo tabiyay xadka ay wadaagaan ismaamulada dariska ah ee Elgeyo Marakwet iyo galbeedka Pokot ilaa iyo hadda waxaa halkaasii ku dhintay 12 qof dadaalada dawladda ay wado waxaa hor kacaya isku duwaha amaanka ee gobolka Rift Valley Zubeyd Saalax garsoorka dalka ayaa sheegeen in ay amarada ku bixin doonaan telefoonka gacanta iyo baraha bulshada warkaasina waxa ay noo soo jeedinayaa wariyeena Cabdullaahi Xuseen hadda waxa sharci ah in lagu bixiyo amarada maxkamadaha iyadoo oo la marayo codsiyada fariimaha telefoonka gacanta ilmaamihii cusbaa ee uu soo saaray madaxa cadaaladda dalka David Maraga kaasoo la yegleelay jimcihii la soo dhaafay ayaa haatan ka helaya adeeg sharciyeysan Facebook Twitter-ka iyo fariinta telefoonka gacanta maxkamadaha oo albaabada la isku dhuftay cabsi laga qabo xanuunka coronavirus ayaa garsoorka waxa uu ka faa'iideysanayaa tiknoolajiyada si loo siiyo wada shaqada cadaaladda si kastaba ha noqotee xirfad sharciyeedkani ayaa walaac laga muujinayaa taasoo ah in ay suurtagal ahayn in maxkamaddu aqbasho dood qaran uu ka soo saaray amarro maxkamadeed baraha bulshada isla mar ahaantaana qaar ka mid ah hay'adaha dawladda ay lahayn bar rasmi ah oo ay ku leeyihiin baraha bulshada amarkani waxa uu shaqeynayaa muddo 30 maalmood ah laakiin waxaa jiri kara muddo korrin wa haddii uu xanuunka sii socdo maxkamadaha dalka ayaa waxaa la isticmaalayaa dhaqankii laga dhaxlay gumeystihii oo ahaa in la aqbalo kaliya qofka inuu yimaado ama warqad caddeyn ah balse haatan garsoorka ayaa u weecanaya dhanka tiknoolajiyada Cabdullaahi Xuseen telefishinka kulmiye haatanna caalamka wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka Hir Shabeelle ayaa shaqada laga joojiyay warkaasina waxa ay noo soo jeedinaysaa wariyeena Filsan Xasan warq
qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdiwaare ayaa waxaa shaqada lagu joojiyay wasiirka dawladda wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Saadiq Muqtar Cabdulle xilibaan Saadiq Muqtar Cabdulle oo ahaa wasiirka dawladda dastuurka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay inuu jabiyay amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdiwaare kaasi oo ahaa aan la isku iman karin goobaha ay dadweynaha ku kulmaan qoraalka ayaa lagu sheegay in wasiirka dawladda wasaaradda dastuurka uu shaqay qayb ka galay munaasabad ka dhacaysa magaalada Jowhar xilli madaxweyne Waaro uu amar ku bixiyay in dadka isku iman karin munaasabadaha Filsan Xasan warbaahinta kulmiye shirkada fadhigeedu uu yahay Imaaraadka ayaa lagu eedeeyay cunaqabateynta ee hubka saaran dalka Liibiya warkaasina waxa ay noo soo jeedinayaa wariyaha Cabdicasiin Siyaad shirkada waaweyn oo fadhigoodu yahay Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah loogu eedeeyay ku xadgudubka madax bannaanida iyo cunaqabateynta hubka caalamiga ah ee dalka Liibiya saaran waxaana jira wargeysyo badan oo soo wada bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ay qaadeen shirkadahaasi ku dhawaad 12,000 oo tan oo shidaal ah iyo welibana hub ayaa si qarsoodi ah loo geeyay deegaanada uu gacanta ku hayo General Khalifa Haftar sida uu daabacay wargeyska Financial Times saxnadani oo qiimaheedu lagu qiyaasay $5 million ayaa la geeyay bishii hore ee magaalada Banhazi oo ah meel ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka daacadda u ah generaalka mucaaradka ah Imaaraadka oo wax laga weydiiyay eedeyntaasi culus ee loo soo jeediyay ayaa ka gaabsaday ka jawaabida arrintani. Dhawaan ayay ahayd markii weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay caasimadda Tripoli lagu eedeeyay iskutaga Imaaraadka Carabta diyaarado laga leeyahay in ay geysteen duqeyntaasi. Cabdicasiin Siyaad, warbaahinta kulmiye. Gudahan waxaa halkaas inooga eeg warbixii dalkii dunida inaga soo gaaray warkana waxaa idin la socodsiinayaa ani waa Ikraam Maxamuud cid warkeena seegana waxay dib uga dheehan karaan barteena Facebook ku leenahay Kulmiye FM intaynu warkankiisii ku kulmi doono sidaas iyo amaana Allah